وزارد عافمات كي يدريال كبلشة الدولة جبلان أيامان تمغالة كسمايو كو قواتي مناسبة الدافوركا أولالها التلال كدباشا يدقانة جبلان كاسوس عن دونة دبات كاني مناسبة الدافوركا أولالها التلال كدباشا أيا وحاكا قيب غالي حبنك السعودي وزارد عافمات كي يدريال كبلشة جبلان قار كميدا شقالها وزارد إكا شقين دونة فلينتا أولالها التلال كمسولين كسعودي بهذا عافمات كدقمدا كسمايو انت اي مناسبة الدافوركا أولالها التلال كدباشا اي waxaa aad looga hadlay mudnaanta ay bulshadu u leeyahay gaar ahaan carruurta iyo sida ugu macquulsan ee loo gaarsiin karo miyiga magaalada guud ahaan deegaanada Jubaland ugu horeen waxa munaasabada daafurka ololaha talaalka dabeysha ka hadlay madaxa horumarinta caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada ee wasaaradda caafimaadka Jubaland Isaaq Bashiir Cabdille kaasoo sharaxay ololaha talaalka dabeysha iyo sida loo fulin doono maanta ay tahay taariikhda 7 bisha 9aad 2024 waxaan halkan u joognaa munaasabada dahfurka ololaha talaalka dabeysha ee kaasoo aan ka dahfureyno dhamaan deegaanada Jubaland maanta ay taariikhdu tahay 7 bisha 9aad 2024 waxaan halkan u joognaa munaasabada dahfurka ololaha talaalka dabeysha kaas oo aan ku joogno magaalada Kismaayo ee ah caasimadda ku meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubaland ololahan talaalka wuxuu ka bilaaban doonaa guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Jubaland uu ka bilaabanayo dowladmo 8 bisha ayuu ka bilaabanayaa wuxuuna ku eg yahay 12 bisha wuxuu socon doonaa muddo kooban oo 5 maalin ah caruurta la talaalayo ee talaalkaan la rabo in la gaarsiiyo waa cunug waliba oo ka yar da'da 5 sano ee ku nool deegaanada Jubaland talaalka waa noociis waa noocii afku dhibcinta ee caruurta la siinayo markana ee daada ka yada daada 5 sano waxa talaalka afku dhibcinta waxa garab socda kaniinka gooryaanka ee la siin doono ilmaha daada u dhaxeysa 12 bilood ilaa iyo 19 bilood waalidintu waxaan ogeysinayaa in uu talaalkan socon doono muddo kooban lagana rabo inay caruurtooda u diyaariyaan waxa iman doona xaalad jiray xaafada waxa soo gali doono talaalayaal u carbisan amisan shaqaale caafimaad ee ka socda wasaaradda caafimaadka kuwaas oo u carbisan talaal bixinta oo guri waliba booqan doono hubin doona cunug walba guri isku nool inay talaalka ay gaarsiiyaan waalidiinta waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan dadkaas ee shaqaalaha caafimaadka caruurtoodana bannaanka ay u soo saaraan ayna hubiyaan cunug walba oo da'da maxalli jiray u dhaxeyso ka yar 5 sano in talaalka la siiyo waxaan kaloon u sheegaa talaalka waa muhiim waxaan u leeyahay muhiimad gaar ah caruurta aan sheegnay talaalka wuxuu markana cunuga markii la talaalo wuxuu ka saacideynayaa inuu markana iska difaaca xanuunkii jirkiisa soo weeran lahay wuxuu ka helaa difaac ku filan marka waxaan leenahay talaalku waa muhiim sidaa darteed waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay fududeeyaan talaalku wuxuu socon doonaa muddo kooban ha laga faa'iidaystaan leenahay waa maasantihiin maanta ayaan talaalka ka daahfurnay magaalada Kismaayo Dr. Maxamed Bashiir Nuur agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee wasaaradda caafimaadka Jubaland ahna ku simaha agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa munaasabada ka hadlay marka muhiimada ugu muhiimsan waxa waaye inaan ku dadaalno sidaan u gaari lahayn caruurta ka yar 5 sano ee loogu talagalay in talaalka la gaarsiiyo sida hore leen kuu sheegay talaalka dalka oo dhan ayuu ka bilaabanayaa waa talaal loogu talagalay in looga hortago cudurka dabeysha dhammaanteen waanu garanaynaa cudurka dabeysha dhibaatada uu ku hayo bulshadeena sida la wada socotaan ama xoogaha aad ku haysaan dhammaantiin waxaa jiray dalka oo dhan sanadkan in laga xaqiijiyey 3 kees oo cudurka dabeysha ah 3daas kees 2 ka mid ah waxaa laga helay Jubaland marka keeskii Jubaland laga helay oo ogtiin dadkeenu iska xoolo dhaqato waliba dadka laga helay 2daas kees waa dad meelaha baadiyaha ka yimid oo xoolo dhaqato ahaa waana dareemi kartaan beri qofka laga helay keeskaas inuu degmadaas ka soo tagayo degmo kale tagi karo oo dadka isu gudbaan marka taasoo fududeynaysa marka ama sahli kartaa in cudurku uu soo faafo caruurtii kaleeta degmooyin kale ku nool u soo gaaro marka iyadoo taas laga duulayo waxaa muhiim inoo ah ka wasaarad ahaan in la gaaro laguna guuleysto caruurta loogu talagalay in la gaarsiiyo talaalkan haduu laydmo si looga hortago taas aan ku dadaalno waxaa tihiin shaqaalihii wacyigelinta waxaa tihiin dadkii loogu talagalay in bulshada ay fahansiiyaan muhiimadda uu leeyahay talaalka marka idinkoo taas ka duuleysaan waxaan rajaynayaa insha allah inaad ku guuleystaan aadan inkii mahad celinaya shaqooyin culus ayaa hore u qabateen shaqooyin wanaagsan oo xagga wacyigelinta bulshada in badan oo hadda ka mid ah nagu yara diidmada ee dadka diida talaalka marka insha allah waxaan rajaynaynaa inaan
شقادة سيلة بجبرتان إن شاء الله إن أف شنتن مالن وطلال كي نوصع ده أنسكود ده إنه نكون قولي سنة إن طلال كان أجاره عنو قول بقى الله وطلق عليه أوكي عشان سنة هدوه لين إن شاء الله تاسو مركي نقع عاوين دون نقع عاوين دون تو إن عدل كان وكسي فافو عرورة نادا دقموين كاس كونو لكلا دوان طلال كان سي قود دالك أيو أقو بلابان آيا سيقار أهب جوبالان دقموين كي دون بري إن شاء الله وحن رجينينا إنو كبلو دو إن سي قود وعيقلين تي ويس عطا وحن رجينينا إنان كو قولي سن هدوه لين مو طلال كان سيدي سحدا سو كلا وحن نكعصنا يا تيم كوعيقل أنت تيم كشقي يا تلالك قريها ديد ماذا لكل ما نوح جرت علماء نلاشق يا سو ديار وآه إن كدا دعيان وشيعان إن سنة هن واحد دين تا سامين كلها مدينيا لو ديدي مكسيها صدرت يا وحن نكعصنا يا إن علماء لو ذاكتان ونص شكتان ويسوس كلا كل أنت ديد ما إن تلالك لا سيو تلالك نحوي فايد وياه وكهرت وياه وعذر كتبهاش مرك إن شاء الله وحن رجينا inaad een si wanaagsan u gaarsan carurta een talaalkaan oo ogtiino markuu u dambeeyay salaqta bishii maars ayay ahayd already 6 bilood ayaa ka soo wareegtay marka carur badan ayaa waqtigaas dhalatay koob badan oo baadiyaha fog jiray way magaalooyinka soo galeen marka waxa rajaynayna cunug walba oo loogu talagalay talaalkaan oo ka yar 5 sano inuu gaaro hadoo la idno aadan u maadsantihiin een waan inoo daahfuran tahay een olay talaalka dabeesha maxamed ibraahim washington ورباهين تجيب اللان كسمايو